ganacsatada alaabta ka saartay deegaanka Berbere iyo madaarada diyaaradaha Soomaaliland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbere kaga dhawaaqay dalada ay ku bahoobeen munaasabadaasi laga dhawaaqay dalada waxa lagu soo bandhigay 12 xubnood oo noqon doona boorka daladaasi waxana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil maamulaha customka Berbere maray ku xigeenka deegaanka Berbere xogayaha fulinta dawladda hoose waxana ugu horeen halkaas hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha loo doortay inuu hoggaamiyo daladaasi Captain Yusuf Cali Nuur waxa uu sheegay in ay yihiin rag ku bahoobay dalada si xubnaha ugu muhiimsan ee ka dabarbara dhaqaajinta shaqada waxa muhiim noqotaan muhiim noqotay in aanu amidowno oo isu keeno fikirkayaga shaqadayada aanu ma isku dhigno waliba aanu tababaro aanu isu furno wixii aqoona ee aanu isdheernahay iyo wax aqoona oo dad dibadda ah ama dad loo kala naga aqoon badan in aanu samaysano oo seminaro oo sidee shirkadan weyn DP World ee adduunka ka shaqeysa ilaa 27 wadan si aan ula shaqeyn lahayn waa in aanu gaadhnaa heerka ay marayaan adduunka ah maamulaha kastamka Berbere Maxamed Cabdi Gurxan Maare iyo ku xigeenka deegaanka Berbere Cabdi Cabdullaahi Xasan Mataan ayaa iyaguna daladaasi si wadajir ah u soo dhaweeyay waxayna tilmaameen in wada shaqeyn buuxda la yeelan doonaan mar labaad waxayna ujeedada daladu ay ahayd in aynu kabaasti ku yeelan karno oo aanay cid kale oo amba Itoobiya amba wadamo kale oo jaarkii khalisaadina la soo gelin oo adeegyada aynu ku filanahay in awooddeedii iyo aqoonteeda leenahay aanay soo dhex gelin oo aynu inagu isku filan karno marka kastam ahaan runtii 100% waxaanu diyaar ahaynahay inaanu idin barbar taagnaano idinla shaqeyno idinku caawino wax kasta maalmaha shirkii ugu horeeyay ururka markaasi daladaha ay ku midoobeen muxuu ahaa clearance-ka iyo qoladan forwarding-ka ay ku midoobeen maamulkoodii runtii waa arrin loo baahnaa arrintaasi markii hore sida ku meel gaarka ku dadaal loo sameeyayna shirka waan ka qayb galay kad ahaan waxay inoo qabanayaan hadduu noqdo haddaynaan la shaqaynin oo aynaan maamulkii la shaqayno iyagana aynaan la shaqaynin daladdu ma sii soconayso marka waxaan oran lahaa haddii aynaan diyaar u ahayn inaynu la shaqeyno inaan la goynin aynu joogay qolyaha weliba doonyaha waxay sameynayaan doon bay kaa jarayaan iyadoon doontii tikidiiba ku soo xidhan hadhow waa la oranaya dalab baan la hadlaya war adhigii xoolihii ma la sii daayay meelo halkan ay tubeen doontii waaban la soo xidhin maadaama maxay warqaday nooga jaraan hadday doonti soo xidhin xoolaha waxaan jecelahay ha ogaadaan doontoodii inay xidhan tahay leeg ee odayaasha halkan fadhiya ee badankooda wada garanayo inay tahay markii ugu horreysay ama labaad ay isu yimaadaan taasina farxad weyn bay inoo tahay in anagu hadda lahay maamulka gobolkii degmada waan idin garab taaganahay waa idinla shaqaynaynaa waxaan rajaynaynaa isutagiinaas iyo midnimadiinaas iyo daladiinaasi inay heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba in anfici doonto barasaabka gobolka Saaxil Jaamic Yuusuf Axmed oo isaguna gunaanadkii munaasabadaasi soo xiray waxa uu sheegay in ay muhiim tahay mar walba in la iskaashado waa wixii aanu ku tala jirnay in la mideeyo quwadda ummadda taasu maan wax kaga meedhan lagu midhiday dhalinkaa maanta waxaad ogtihiin shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale waa dad isku tegey quwadda maanta intaa la eegna samaystay sidaa u koray maanta shirkadiinaasi Britoole waxaa laga yaabaa inay shirkado kale gacan qabato haddayna dee tashwiishad kale gelin Warignirig Star TV Berbere.